السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرديو كسو دوادا ميل والبو أجوبتان ألكان ودادا جان الأوفيشيال آت أوبرتين ألا وحبر شدينا يوسيدو كاليتو إن ورو البدين سو قد بنو عشر قسيو مدوين كاقار إن شاء الله تعالى ما أنتو وعندها فريضونا مهديدة سوسيولوجيكا هدي أتاهي قفك عصب دانا الكينا دادا جنرال أوفيشيال فضلا سبسكراب نوصار جنا الكينا سيدو كاليتو أصعاب تهدي لبداك شير جري جنالك إن شاء الله تعالى انتا نكو قدو جرنو جابتر كان سوسيولوجيكا جابتر كي سكوات أما قيبتي سكوات أردي كستو مركان رميسي نوحي صدان أما عشر كان أنكو قادم دونا دانكا مارينكا جانالك يوتيوبكا وفل مركا وحالغ روا أرديغا ينو دو دنبو ودو أولي يحي وكريسكاس غرين كرام وكا دودي كرو أفكار تا سوسيولوجيغا يوسيدو كاليتو برشدي أنصو براني سوسيولوجيغا معنه هيدي محيطاي سوسيولوجيغا ينو ودو أولي يحي أرديغا مركو دمادو عشر كان سو قليل توح لغا روحي تاي علاقات كو كلا دعي سسولي جيجي سوسيال ساينس كا سو قليل تو سسولي جيجي يو كومن سنسي كا علاقات كو كلا دعي يو يو history development of سسولي جيجا هدو إلا إرهاد إن شاء الله تعالى انتا نمكو قهدان دونا أردي والبنو حالو بهاي هاي انتا إنو يهاي قف فهنسن وحنك شاي كريت هدو دي دنبو هدو إبن إن شاء الله تعالى iyo qofka faa'iideystinta hadda shaashada inoogu muuqato adoo eebidmo insha Allahu ta'ala arday walba saas laga rabaa. Okay, knowledge of sociology. Dabiici ahaan sociology-ga waxa uu yahay sidaas darteeda markii aan ka hadlayno sociology-ga dad badan aan cinaha qeexitaan kala duwan siyaabo far badan u sheegeen تقدر دي مرتبة سوليجيه كان بي ديفاينت وحالو غيحة as the systematic study of human social interaction هنان كاقود مركاسيتي بارشادة اسدحقالك برشيدة بني آدين كان ان قاب كسود حقالان مركاسيتي استادي لو سميو عملو اوغانو تقدر دي سوليجيه مركي ان كهلينو فكيسيس on the influence inta badan marku xoo deerada uu ku yeesha influence of social relationships sida badan ilaaqaad ku kala dhaxay bulshada qaab markaas is influence mis da video ga sidoo kale tana bombi police attitude and behavior soo gala sociology ga inta badan waxa uu deerada saara attitude behavior ku deerada saara inta badan taas oo uu ku saaray marka dadkan dabeecadooda dhaqankooda sidoo yahay iyo hanaankooda iyo qaabka markaas bulshada ay tahay ee markaasii tii sociology-ga deerada u saaro hadii markaas bulshada kala qaybsanaan ay jirto dhaqamadooda nan walba wuxuu u goon yahay iyo waxyaalahaas deerada ay ku saarayo barashada dadka markaasii tii ku takhasusay sociology-ga study of sociology-ga barashada in la barto sociology-ga macnaha ay leedahay sociology-ga aims ujeedkiisu wuxuu yahay an understanding of social life muhiimadda qofku u baranayo sociology-ga wax kale ma ahan ee waxay tahay oo keliya understanding waa inuu fahmo dadka markaas uu rabo inuu daraasad gareeyo ama inuu wax ka barto wax ka ogaado uu rabo inuu markaas ay tahay understand oo fahmo social life noloshooda sidoo kale ta kama marn human interaction sidaha galka markaasii tii bani aadinka ama bulshadaas soo sheegtay meesha ku nool sidaha galkooda soo galato qaab ahaan sida bulshada naftirkeeda ama bani aadinka isku dhex galo isla dhaqmaan in la barto ama la ogaado waa study of sociology ee qusaysa and social life is a complex inta badan waxa la fiirinaa nolosha isku dhafka waxaa macquul ah bulsho qaarkood in kala qoomiyad ay yihiin in dad kala duwan ay yihiin in dad la isku keeni ay yihiin a dhici karto waa complex marka dadoo isku dhafan waa marka naftirkeeda barashadeeda dadkaasiti noloshooda waxay quseysaa sociology ay quseysaa mid and the following spirit ba marka kuwan soo socda some people
dadku isku mid ma ahan, iskuna dabeecad ma ahan. Dadka qaar markaan duukaya about their health, dad qaar waxaa laga yaabaa nafsadoodi inay daryeelaan, caafimaadkoodii ay daryeelaan, nadaafadii ay ku dadaalaan, taxadir badan ay sameeyaan, laakiin consequently si daba joog ah may u sameynayaan. Si daba joog marka waxay u sameynayaan, they use preventive methods. Hanaan walbo ama hanaanka markaasay tij loo isticmaali kareeto dhibaatooyinkan, cudurooyinkan in looga hortagi kareeto inay isticmaalaan. Oo eba si kastaba ha noqotee, hadday ayaga saasay u dadaaleen ay u fiican yihiin, waxaa jira markaan others don't worry about their health, dadoo isdaryeelaynin jiro, aysan ka taxadireynin caafimaadkooda, sidoo kaleeto daryeelkooda aad moodid micnaha qaabka u dhaqmayaan. Sometimes albina iska ilaalisid ama waxaas mitid ta asoo qofka nadaafadiisi iyo wixiisi ay toosantaha, sometimes waxaa dhici karto caafimaadkiisa uusan ka taxadirin. Qof xanuunsana waxaad arkaysaa xoolo uu leeyahay, beeru uu leeyahay, hanti uu haysto, haddana caafimaadkiisa uusan ka taxadirin. Aad dhici karto inuu tago gaba caafimaadka aysan dhicin, inuu dhakhtar raasid aysan dhicin, ilaa iyo heer oo taabaan uu ka gaaro ama talada fara ay ka baxday ay gaarto. Marka ruuxan haddii xanuunsado, isku markii uu goobta caafimaadku tagaa, isdaryeelaa, xaaladiisa ogaanayo, iyo qofkan ilaa heer xaaladda ay xumaatay ay ka gaarto, oo markaas ka bacdi le uu raadinayo waxa uu u baahan yahay, iskumad ma noqon karaan sooma. Saa darteed markaan waa behavior, waa dabeecad waaye qofkaasi uu leeyahay. They go to the health centers, waxaa laga yaabaa xarumaha caafimaadka inay aadaan haddii ay xanuunsadaan. After they are sick, markay xanuunsadaan kadib, some people give high priority to education while others don't. Dad qaar marka waxaa laga yaabaa ahmiyado gaar inay siiyaan, ay diirada ay saaraan waxbarashada, ay leeyahay dugsigu waraa dugsiga aad, waxbarashada aad, iskuulkii maad maxaa aadibis. Dad dhahayana jiro oo inta badan ciyaalkooda waxbarashada diirada ay u saarayaan, dadka qaarkoodna don't, ma sameynaya, oo keliya waxay raadinayaan shaqo, ciyaalka in bajiyi wax loo dhiibo, jalaato noo soo gadlo dhoho, lasoo wareeji, ciyaalka micnaha shaqo le loo diraa, orod wax noo soo shaqeeya la dhoho, caseynamo ay noqdaan, waxyaalaha city dad xiiseynaya jiro. Waalidiin qaar intay ciyaalkooda waxbarashada ay geli lahaayeen inay usoo shaqeeyaan ay ka doorbidayaan. Dadka qaarna ciyaalkoodii haddii wax ku arkaan, yaa ii shaqeeya ku dhahay, yaa saa ciyaalku dhahay, ii walwareeg ku dhahay, an waxbara ma ku dhihino ilay. Micnaha qofkan ahmiyadda koowaad waxuu saaraa waxbarashada, kan kaleeta laakiin waxbarashada ma saaraa, ilmaha waxbartaa mise barin ma kala jeclo. Why do some people act and behave differently from others? Saa darteed marka staligaaniti waxuu inta badan diirada u saara dadkaan si u dhaqmayaan ama ay yihiinbo kala duwanaanshaha ay ka jirto qofkan iyo qofka kale ay diirada saarayaan. Marka facts xaqiiqada jirto, quotations su-aalaha, such as these are numerous, su-aalooyinkan faraha badan inta badan ay diirada saarayaan. The study of sociology not only broad, ma aha markaan barashada sociology-ga mid ballaaran oo keliya ma ahan, our views ayna quseyso oo keliya afkaarteena ama fikirkeena ama aragtideena, but also help us answers different questions. Sidoo kale laakiin waxaynu u caawinayaan jawaabo kala duwan oo ka imaanaya dhanka su-aalaha ah, fajaasdiis oo su-aalooyinkan haddoo kaleeto oo kamid ah kan soo qaadanay dadkaan maxay ku kala duwan yihiin, kan waxbarashadu ku dadaalo, kanna uu ku dadaalo waayo maxaa keenay, qofkaa micnaha inuu caafimaadkiis ka taxadir, kanna uu ka taxadir waayo maxaa keenay, kan nadaafadiisa inuu ka taxadir, kanna uu ku taxadir waayo maxaa keenay, waxyaalahaasi kee micnaha inta badan dhaqanka bini aadinka ay diirada saaray markaan waxyaa la yiraahdo sociology-ga ama barashada bulshada, sociology and social science. Barashada bulshada iyo cilmiga bulshada, all social sciences are interested in botany, regularity in human being and social behavior. Dhammaan cilmiga bulshada waa kuu la xiiseeyo hanaankaasiti joogtada ah oo bini-aadinkaasiti markaan ay quseyso, taasoo ah markaan social behavior, dabeecadda ay leeyihiin bulshadaas. Oo eba si kastaba ahaato, each field of social science, qayb kastoo ka mid ah cilmiga bulshada, has its own specific interest, mid walba markuu wuxuu leeyahay xiise gooni ah.
for example haddii tusaalahan kasoo qaadano haddii ay tahay economic study human production dhanka dhaqaalaha daraasaynta wax soo saarka bini aadinka haddii ay tahay ama distribution haddii ay tahay oo markaas ay yihiin waxaanaytii wax la qaybanayo qaybinta ama qaabkay u baxayaan ay tahay amase ahayn consumption ay tahay ama isticmaalka waxa la soo saaray human productionka qaabka loo isticmaalayaba ha noqoto ama wax alaal wixii bini aadinkan ay soo saareenba ha noqoto political science focused on government and power cilmiga siyaasadda inta badan marku wuxuu diirada saaraa dowladda iyo awoodda psychologyga asagana sidoo kaleeto studied waxaa inta badan lagu daraaseeyaa the science of mind cilmiga maskaxda wixii markaas mindiga maskaxda ay quseyso history deals with past events sidoo kale taariikhdana hadalkaba uu ka muuqdo taariikhdan sooma taariikhdan inta badan markaan waxay quseysaa past events dhacdooyinkii hore wixii dhacay lasoo dhaafay ay quseysaa sociologyga markii aan ka hadlayno is one of the social science waa mid ka mid ah barashada cilmiga bulshada studying human social interactions taasoo inta badan markaan inta lagu barto human social interaction maadaama maanta oo dhan aan kasoo hadlaynay dabeecadii in la barto isdhexgalkii bulshada qaabka wax u sameynayaan qaabka isla noolyihiin saa darteed waa isdhexgal un qaabkii isla dhaqan la macna behaviorla saa darteed qaabkii markaan isla falgalaan bini aadinkaana lagu barana this means waxaa ula jeednaa human interaction isdhexgalkan bini aadinka in all areas meel walbo markaas ay joogaan interaction in production center inay jirto markaan wax soo saar xarun wax soo saar inay la jirto in political parts qaybo haddana siyaasadeed in bulshada ay leedahay sida caadi ah bulshada ay ka kooban tahay qayb wax soo saar siyaasad qoysas inay tahay iskuulaad ay leedahay beero ay leeyihiin sidoo kaleet wax badan ay leeyihiin sidaa darteed political parts qayb siyaasadaha markaas ay u tahay iyo families qoysaskooda iyo sidoo kaleeta in schools iskuulaadkooda iyo wixii lamida institute-ka ha noqdaan qaybihii kala duwanaa da sidaas awgeed markaan sociology teaches about nearly all social science marka waxaa na barayaa meel walbo markaas tuudho bulshada qaybahooda kala duwan una bara in this respect qaybtaaniti markaan waan ku waa qayb markaaniti respect leh ama xushmad leh social is one of the broadest field of study haddii aan rabno bulsho inaan barano sociology waa inaan barana waa marka meel ugu ballaaran ee qaybta markaasita lagu daraaseyn karo ama lagu baran karo bulshada inay tahay social common sense bulshada barashada bulshada iyo dareenka guud ee markaas bulshada ay qabto ama dareenka guud ee ka jira bulshada xaggeeda sociology sesan bulsho waa cilmi horta bulshada haddii rabto inay jirto horumarto waa inay science ay lahaadaan ama cilmi ay lahaadaan this is because tani sababtu waxay tahay ay keenee loo dhahay that is follow systematic procedure and study society saa darteed markaan hanaan la raaci kareeto oo hab ah inay lahaato taasoo marka dadka lagu daraaseyn karo waa in markaan cilmi ay lahaataa taariikhi ay lahaataa wax markaasita lagu study garayn karo waa in ay lahaataa bulshadas part of the knowledge qayb ka mid aqoonta that we get through common sense taasi markaan waxay noo sameynaysaa micnigood ilaan waxa aada baaraysid naftirkoodii waa inay micno ku yeeshaan is not consider as scientific markaas looma tixgelinaa micnaha guud cilmi ahaan dadkaa cilmiyay lahaayeen lama dhaa waxqabadkooda dhaqankooda sow ahaa waayo markaan wax common sensiga noo yeelanayo laakiin cilminay lahaayeen oo madaaficay suubsadeen oo micnaha gantaanay iyo micnaha common sensiga saas ma aha laakiin markii la baaraayo dhaqankoodii wixii ka tageen wixii markaas ay reebeen wax markaas ita lagu tixraaci karo in la arko taasaa common sensiga ah
Devo, se avverteva, sociology che does not consider common sense a source of facts. L'uomo fiero non è una good source of facts, ha che coi ingmi la che imana. The knowledge that we get through common sense must be recorded. Sa dar markan wax cilmi aan ka qaadanay ama aan ka baranay ama aan ku aragnay taasa common sense sigaas noo ah must be recorded, waa in markii la diiwaan geliyaa. Waxaan kana qaaro dadkaas waxa ay yihiin waxaan baarnay aan aragnay aan fahanay aan qoonsanay in markaas la diiwaan geliyo. Test la tijaabiya analysis la abuuraa oo la abaabulaa waxay yihiin la ogaadaa. Then kadib we can take them as one of the source of facts. Taas aan marku qaadan karnaa inay yihiin mid ka mid ah ila sourceska xaqiiqda ah. Example. Common sense tell us. Common sense waxa uu noo sheegaa that the expansion in markaas city ay jiraan in the town of health centers ilaa baaxad ay noqdaan ama ay bataan ama ay fidaan ay gaaraan meel aysan ka jirin. Health centers is the only solution. Waa midka keliya markaas lagu xalin karo tumeeg social health, bulshadaas inay noqdaan bulsho caafimaad qabto oo beed qabaan. This common sense is only partial through. Tani marka waa midda half ee sax ay tahay la isku halayn karo, waayo waa la gaarsiiyey goobaha caafimaadka laakiin adeegyadii saxda ah kama jiraan. Society as health ee noqonaya lama dhihi karo, waayo marka adeegyadii bixiyo dhan waa inay u dhammaystirnaadaan si oo total true u noqdaan ama gabi ahaanba true u noqdaan. Markaas city according to the researchers, markii la fiiriyo qolooyinka baxsiga sameynayo to make social health bulsho caafimaad qabto si loo helo ama loo sameeyo, the first and the best way is to make an effort on preventive. Waa kana marka waxay dhaheen si loo sameeyo markaan partial true-gii dhab loogu dhigo totally u noqoto, waxay dhaheen to make waa in la sameeyo. Best way-ga qaabku u fiican loo sameyn karo waxay dhaheen an effort, juhdi ama dadaal in la bixiyo. Dadaalkaas ama juhdigaas lagu bixinayo preventive measurement than on curative, kahortag in la sameeyo intii la sameyn lahaa daaweynta. Waa bulshada haddii wacyigelin loo sameeyo la dadaalo, waxay noqonayaan kuwa wacyi ama wacyigelintii ay qaateen gadaal dambena cudurkii preventive ay noqon. Intuusan cudurku ku dhicin oo curative intii la raadin lahaa prevention la raadiyo, not treatment after being sick, i.e. that is to say taa marku xaqiiqi karnaa ula jeedno eborto la bixinaya preventive measurement or curative ka, not treatment. Waa inaysan dhicin wax daawo dadkaas qaataan after being sick, intaynan jirinin ka hor. Sidaa darteed markaan preventive ka ruux treatment uma baahno, ka hortag dadaal eborto u baahan bis, laakiin haddii mar treatment dhacdo waa curative. Curative waa sidaa darteed markaa intaysan curative ka imaan waxa loo baahan yahay prevention loo baahan yahay. Common sense may tell us that the people in the countryside are against modern way of thinking. Dadka markaasaytii baadiyaha ku nool waxay noo sheegayaan common sense-ga against modern way of thinking, qaabkan had dadka u shaqeynaya casriga ah, in markaasaytii ay ka yihiin kuwa marka dadkaasaytii aynistii ku modern way of thinking, qaabkan casriga loo fikiraa dadka u shaqeynayaan inay ku ekuyaan. Waayo dadka markaan hore ama baadiyaha ama waxay ku leeyihiin anaga markeen hore saana ahayd waxa muu naqaan hadda waxaan ay soo baxeen intaa ka baxay waxaa ay dhamcanaha new way of thinking aanay tiran ma la haystaan ama ma rabaan kii hore haystaa. Marka this common sense micnaha guud markii misleading waxay keenaya markaan ayaa la yiraahdo misliida keena marin habaabin ama si qaldan in isku fahmay noqonaan. Because as the experience of many countries indicate, khabrada ay leeyihiin wadamo barbadan kuwaas oo na tusaya markaas ama village man accept new idea ama dadka deegaankaas degan tuulaasi degan inay aqbalaan new idea ay jirto fikrada cusub as long as they acquire proper information. Laakiin waxay u baahan yihiin proper information inay helaan oo mugaarad sax ah inay helaan. Okay, dadkii helay sociology-ga nin yiraahdo Auguste Comte 1898 ilaa 1897
he was French philosopher وعون أها نن مركان فرنسيس أها أو علم يعني تي كم ساعة جري فلسفة الحالة من كان فلسفة داس له فلسفة داس علم داس له الله هو used the word sociology وعون أها نن استعمالي إلي sociology أصل كيسا for the first time مركو هوريسي نن استعمالي أها سادر المدام إيريك أسوه كان وحالو مقعدري father of sociology أن الله مقعدري سوى قلت هربر سبنسر أن الله حجري كون سيديد بقول لواتن كي لا يكون سيال بقول إسد حدي وكون بحجري بحثي عن لإلى sociology معنى أها ننك سجيدو ودن كبريتش أم يوكي كسجيدو بريتش فلسفة لو أها according to him understand and explain in society وعنا مركي لفيريو وعيالا ديدو سارو حيهد أنا إلا فهمه يا كسب بلان إلا شرح بالشداس شدي دائما في سوسيولوجي وجيت كول لي هاي سوسيولوجي قام رحب يرد أسرع سجا وعقول صحيح إن يهود أها من اللي جري إمل بقيم من كاسيتين وحو كل حد جري بحثي عن كل سيد بقول كنت من سجال كلا يكون سجال بقول طبعا يتوبة وذي he was from Jews وحون أها من كسو جري Jews أما يهود وكسو جري فاميل كيسا most of his work in social focused on understanding the stability of society inta badan wuxuu diirada saaraa in la fahmo xasiloonida ka jirta bulshada nin la yiraahdo Max Weber jiray 1864-1920 ku dhex jiray baxtigan la yiraahdo sociology-ga waxa uu u dhashay nin Jarmal oo ahaa he wrote books laakiin dadkan wuxuu kaga duwanaa buugaag uu sameeyay oo qoray buugaagtiisa laakiin waxay ku sugayaan religion and social change isbeddelada ka jira bulshada iyo sidoo kale diimaha xaggoodii bulshada waxay afkaara ay ka qabaan waxyaalaha sidii wax ka qorqoray sidoo kale nin la yiraahdo Karl Marx 1818-1919 uu ku dhex jiray Jewish origin asalkiisa wuxuu ahaa nin ka soo jeedo wadanka Yahuuda nin ka soo jeedo dhanka Yahuuda afwan Yahuudu darma ahaan nin ka soo jeedo dhanka Yahuuda but lakin born in Germany wuxuu ku dhashay laakiin Jarmalku ku dhashay nin Jarmal aha aha oo Jarmal ku dhashay laakiin asal ahaan Yahood ka soo jeeday Yahood Jarmal oo aha basically asasiyan he was different from the other philosophers ka kala to waa kuwa wag dugna according to him society is based mainly on economic relations bulshadii dhaqaalaha wax ka dhaxeeyo oo diirada saaray thus there is always conflict انت بدن هو شيء كل عين جرا understanding conflict in all aspect of social life كل عين هذه وحياة بلش الحق قلنا لو شو ذيك كين يسوي ديرد وصاري therefore should be the core element وعونا سمي مركا ريا أساسية أم واحد مركا سيتي أساسي هو اسكو دعي داس وحياة سيتي مركا ديرد وصاري نقال لي ريال كل ما كيس اكسو جيدو يهودا waad maasan tahay daawashada aad daawatay hadii wax commenta ay jiraan sidoo kale tana ay jiraan afkaartaada noo soo gudbin kartaa hadii aad tahay qofka cusub channelkeen subscribe noo saa commentiga like share asxaabtaada gaarsii si ayagana ugu faa'iidaystaan adoo ibn insha Allah ta'ala waxaan idin rajaynayaa qeyr badan jimca wanaagsan مدام حلي برواقام كل جير نور ورب اي تهي قفل بحور جينا يا رب كان غير كيس انو يا هيسيو شو كالتنا وكفا ايدستو قيرات كان الهي ونسي يدو الهي ان شاء الله قفل بو صوماليا لقدي فهم ايو وحور جينا ان الهي عافمات برواقي بش انو جرسيو سنة كان سنة كيسة سلاسة سلامدا وحن إذن رجعنا غفل بو عافية تامة باي باي.